intii uu socday wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab waxay ciidanka xoog iyo kuwa deegaanku qabsadeen dhul ballaaran oo ka kooban degmooyin waaweyn tuulooyin muhiima iyo dhul miya balse meelaha qaar si deg deg ayay ciidanku uga soo baxeen inkastoo ay jiraan goobo badan oo sidii loo qabtay gacanta ugu jira loona sameeyey maamul oo hadda horumar baaxadli uu ka socdo haddana sababta ay ciidanku meelaha qaar sida lama filaanka uga soo baxaan ayaa dhalisay weydiimo iyo hadalhayn ka dhex jirtay dowladda iyo dadweynahaba afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo waraysi CCTV-ga goobjoog ayaa umuurtaasi faahfaahsan uga hadlay isagoo sheegay in qorshaha deegaanada lagu qabsanayahay uu yahay xeelad ciidan oo ka kooban laba heer meelaha qaar waxay ciidanku u qabsadaan inay subuuxda ula wareegaan oo ay saldhigga ka samaystaan halka goobo kalena ay ka fuliyaan howlgallo ay xarumaha iyo fariisamaha kooxda al-shabaab ku burburinayaan ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhiggu wuxuu intaa ku daray ujeedka howlgallada qorshaysan uu yahay in la qalqalgeliyo hogaamiyaasha kooxda al-shabaab oo meelaha ay ku nastaan loogu galo islamarkaana ay dareemaan cabsi ah in goob kasta oo ay ku sugan yihiin loogu daadan karo lagu layn karo kadibna dibi looga soo laaban karo howlgalladu waa laba howlgala dhaco mid waxay tahay mid istaraatiijiyasan oo weerar in la fuliyey meel la qabsada la degay oo bulshada lala hadlay oo magaalada la wareegay midna waxay tahay cadowga in ciidamada kumaan doosta gorgor ama danab iyo ama ciidamo lamid ah oo isbishaalayeen weerar qaadaan cadowga burburiyaan ka laabtaan marka bulshadii waxaa isaga khaldan howlgalladii kii qorshaysnaay oo deegaan in la qabto la degay iyo kii in la weerar la burburinaya bulshada isaga daran hadda howlgalladii la qaaday ee deegaanadii lagu tegay ee laga qabsaday al-shabaab oo ciidamadu ay qabteen yacnii howlgalladaas waxbaa ku baxay nafaa ku baxday hanti maxaa dadku ay dhihi karaan waa ka faa'iidnay maxay faa'iideen howlgallada in meel la tago la burburiyo laga laabto wax laga faa'iido waxaa ka mid a in khawaariijta amiiradooda meelaha ay ku nastaan aysan ku nasan karin oo ay dareemayaan cabsi ah in meel walba ay ku dhuumaalaysanayaan haddii tahay jubooyinka iyo hadday tahay baybakol iyo hadday mudugii galgaduud tahay meelahay ku dhuumaalaysan karaan in habeen madow ama maalacad ay ciidamo soomaaliya ku daataan ay baabi'iyaan ay ka laabtaan kii ku shahiidana khasaare ma qabo hadafka u lahay u gaaray oo cadow soo dilay kii noolna ciil ma qabo rag badan oo cadow nasa lahay oo shaatida la bixi lahay ayaa godadka sii galaayo oo isleh waardiye iska qabanayan waagi hore khawaariijta waxaa la dhihi jiray waardiye iskama qabtaan nabaday dhulka ku maraan laakiin hadda waxay dareemayaan ama dadka deegaanka u dhacaano ama ciidamada kumaandooska xoogga dalka soomaaliyeed hawdaataano ama diyaarado caalamiya ama kuwa maxalliya ha lagu duqayo mar walbaba waxawaaye ay walwalay dareemayaan marka howlgalka midna waxay tahay in qorshihii istaraatiijiyadda militariga lagu weeraro oo meel qabsado midna waxay tahay cadowga in lagu naafeeyo lagu gaado goobahay ku dhuumaalaysanayan si kastaba ha ahaatee ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa bilihii lasoo dhaafay aad u kordhiya howlgallada ka dhanka kooxda al-shabaab waxaana dhowaan la filayaa inuu bilaabmo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab ee uu madaxweynuhu hore ugu dhawaaqay liibaan xirsii goobjoog muqdisho u soo wareeg oo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dagaab store iyo play store abka dahab balaas